بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لوديال وايرو تي في يو برلمشي ني تحنا قد هلكا كلا سوتين برلمش ما تان كا هدلنا وا برلمش كيني انت بدا هلكا كدي حجرتين ان او ما درني غدو ما انت اوين كا هدلنو غوبلكا غدو غود اهان تاريخ لا دقنكا يو ايدها اي غار كو ليهين بلسدا رير غدو ما انت برلمش كو وهاي عمرتي قرا دايل ابراهيم حاج ادم او انت بدا كا هدلا اما واخ كا قرا غوبلكا غدو arrimaha bulshada siyaasadda intaba ibraahim waa qoraha buugga liyaado xantaysi oo aad runtii ka dheehan karayso taariikh aad u mugweyn taariikhdaas oo lagu soo aruuriyay sooyaalkii ugaas xirsi ibraahim waxaa kale oo imika soo wadaa buug kale oo runtii iyaduna aad wax badan ka faa'iidi doontaan haddaan ku soo dhaweeyo madasha ibraahim ku soo dhawaa iro tv waayahay waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo runtii arrimo badan oo waxaa jira ku salaysan gobolka gedo dadka soomaaliyeed markay imika gedo maqlaan siyaabo ayay u dhaga taagan bal marka koobaad marxaladda guud ee gobolka uu ku sugan yahay maadaama dhawaan muddo la ku siman laba bilood aad ka soo hadaa aad joogto oo gobolkana meelo badan oo ka mid ah tagtay bal marxaladda gobolka ku sugan yahay dhinaca dhaqaalaha siyaasadda arrimaha bulshada iyo abaaraha ba'an bal annaga iyo daawadayaasha dhalla wadaag bismillah faysal oo mahadsan tahay bahda ayra tibina aad bay umahadsan tahay waxaan gobolka moogahay muddo hadda laba bilood ku siman muddo isku dar shan asbuuc ah ayaan guud ahaan dalka soomaaliya ku maqnaa safarkan kii ugu horreeyey maaha insha allahu tacaala kii u dambeeyana noqon maayo tobankii sano lasoo dhaafay ama aan dheeraahdo shan iyo tobankii sano lasoo dhaafay muddo ku dhow saddexdii sanaba mar ayaan tegayey meelo badan oo gobol ka mid ah ayaan marahayey tegitaankaas iyo waqtiyada kala duwan ee tegay waxay i siiyeen fursad ah inaan fahmo isbedelka gobolka ku dhacayo saddexdii sane hore aan tegay saddexdii sane ee dhexda ku jirteen kasoo maqnaa maxaa iska bedelay maxaa ku kordhay maxaa ka naarusay xagga dadka shacabka tirada populationka waxyaabaha isbedelay oo dhan waxay iga siinaysaa aragti fiican oo aan ku qiyaas qaadan karo waqtiga hadda aan tegay xaqiiqda waxay ahayd waqtigii ugu kululaa bishii febraayo dhammaadkeedii baan tegay ilaa iyo maarso 17-keedii ayaan joogay marka xilli aada u kulul abaaro ay jireen roob la-aantii roobka u raagay kii ka horreeyey oo deyrtana uusan dhicin oon la helin oo isagana abaar ay dadkii kasoo barakacay meel badan jireen buu ahaa marka halkaa la yidhaahdo xilli adag oo dadku kuleylka ay dareemahayeen ayaan tegay haddana markii aan joogay halkan intaana bixin ka hor sawirkii aan ka haystay iyo heerka aan lahaa abaartu way gaarsiisan tahay iyo dadku nolosha ay ku jiraan aan ka haystay wax badan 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 buu ka bedelaa midkii aan kala kulmay ee gudaha aan ugu tegay marka xagga waa midda muuqaalka guud dadkii gobolku markii la yidhaahdo xagga horumarka wuxuu la mid yahay gobollada koonfureed ee dalka soomaaliya dibudhac badan ayaa jira oo xagga ugu badan kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka iyo waxyaabaha la midka ah buundooyinka horumarinta mashaariicda oo in biyaha laga faa'iidaysto ama beeraha laga faa'iidaystaa dhinacyadaasoo dhan waxaa jira dibudhac weyn oo gobollada koonfureed la qabo ayaa ka jira meelo badan oo horumar ballaaran uu ka sameeyey baa jirta markii la yidhaahdo xagga waxbarashada oo magaalo kasta oo gobolka ka mid ah waxbarasho ilaa dugsi sare ah ayay leedahay jaamacado inkastoo aysan midii koowaad hadda bilaha oo keliya laga furuusan wadanku oo gobolka jaamacado badan lahayn sidaasoo kale meelaha uu ka sameeyey horumarka aadka u wanaagsan oo gobollada koonfureed aan dhihi karin uguu hogaaminayaa waxaa ka mid ah amniga dhammaan degmooyinka gobolka gedo gacantii shabaab waa laga saaray in laga saaray ka sokow in qof la yidhaahdo qof baa la dilay ama qof bay xaabadu ku dhacday waa wax naadir ah oo dhegta loo taago oo dhacaysa dhowrkii sanaba mar in la maqlo magaalo heblaa qof lagu dilay marka arrimaha xagga amniga aada horumar badan buu ka sameeyey dhinaca kale marka laga eego waxaa la dhihi karaa dibdhaca baa ka jira oo magaalooyin badan baan jidka in isu maro ay adag tahay oo dadku iyadoo gawaarida ay socoto naftooda la baqayaan ama gaariga lagaala digaya waxyaaba la mid ah marka horumarka xagga amniga waxaan dhihi karnaa ilaa iyo xad waa mid togan oo lagu faani karo xaqiiqdii xagga dhaqaalaha shaqalaanta badan ee gobolka ka jirto wuxuu la qabaa dalka intiisa kale dhallinyaro aada u fara badan ayaa joogta oo jaamacada soo dhammaysa oo shaqala-aana haddana in badan oo ka mid a markaad fiiriso waxaan dhihi karnaa waa shaqala-aan aana loo cudurdaari karin oo waxyaaba badan oo dadku qaban karaan yaana la qabanaynin xaqiiqatan dalka soomaaliyana waxaa la dhihi karaa waa meesha dadka shaqadoonka ah
واللي ليه هو بقول كي بشان يتضباطن حدنا شقوينا قبها أذكتنا شغالو هش مركا شغالان تا مركا وقبل كوا كجرتا لأن رب ضنبا كجرتا الدقرباري كلو ميالين كوير ير كم دا إلى يدد سديت سقاشن قاريو لأن يرى وجامع لك صبحي أو شقدونا يا جوده هذا جوجا مركا حقاس لغالهنا يو شق أبوركا وحكيشرو حبا سلام بدي كرنا أد أدرن سياسة دا وأرنت عن فيلي مركعة وجدل لي راح دتتك الصومالية أنت هذا بدنا ندك تتاجيان ومش أقول درن المشكلة ده قبل كا لهرتيا إن ولغاق معي هاي وليس كبدن كو هيسو وهم نقضي فرن يأك دجال ويكون دجال لما دروده ووين ودرس كا يقول بدني هين إن قبل هذا درس كا سيدو كله يقار كسيف وقو إلى أي درس سياسات وملكة اللي جسده فيه إيش يكون هردمان ينقطي مركو عندي كرنا قبل كجدو حنا نقضي برجع ده سوماليا. ويه إن وحنا دونينا وحكاوي ديو إن وحنا شراء دلنيرو قال عن مجال ذكر بعري هذا سوق عطوا علمي اندبورو كله ووسكدي إنه حقبته أو أبورو هل أبور أمو العريو إنه ضد كتوسين وحلا قبصن كرب أردت أن ضد بدن ويسوجي ذاتي لكن ولي وحنا موقته إن الله حجر بهم ما هي تهوى ثلاثة أردت أساسين أول عبو. هرتا علمي محمد شام علمي نبور أدو ما سنيهي وشخصيات كبركو ترسكا عيانده كرنكو يلابو يقول بجوكتاه يدرك كل لابتي وقت قوضيني كوب بحيان حوقو يذي كوب بحيان مسكحدود كوب بحيان ورمرين تقوبر كالقليي نساسو كار جامع بول جامع فرسلة يا كم دا ددكي وقت قليو ميشي جوي حقيقة دي ان لبدا قف كليا عندنا هنا قبل كنا يعني دينا قرباري بي جوين ووقت قليين انت يرته جوين اسبدلك يا سامينت اي كو يشان ووح اد بلارن او كتسيو باهيدا لو قبا قرب جوقتو يا فايدوينك اي دلك او غيني كران غودهان غار اهان قبل ك اي او كيني كران ان رجا دخاجينت اي دخاجين وح بدن با ك قبسومي وحياب بدن او بلشدو قبسن كرتي ويسن مرنا كو فكرن اني قبسن كران يو ابتيميان ان اي قبسدان تصالها وفي عن وان ربنا كسيه وهاي تهاي إن كسون عن دون اللي أنا كور رعه وفرسان كي تامين على إربوت قرباري وكسو الدنيا أسبوع دم به حضنا إن إربوت كان يسجى سكر هذا هل تصالوا في عن سوق قاتل كسيه وحاليا شجينا كوب واحد العك إلى تضبطن كون أو دولار جاريسو العك تها تضبطن كأ كالبر إن كبدن كالبر ودوق العك ويران كونتن كون كبدن وحاب هي دتك جدها دلك جوجا وح قربها كيمي وح لبعتكم كهوصيو يا هاي وح كتوس يسمرك أودا العجات إذا قال دتك جودها كجرا إليهن يا حدنا سيد أوريان سنيهن إن أودا أيده دو استعمالنا خرمرين النبط وضي الدجان كله مركا أرنت عيادة يا علمي الرجل لما تك أي أفتي من دتك أني كرنا عنده بأود العيان إن تصان إن ليهن أود أي وحوق بسن كلام ومد قاله من مسكحيدة أي سعسيا إن حقة محل أجر بيستعجواي ولور قاچن واي وحدي كراولي وعي جبهة صيو إن دت كراولي وقف صعد برضه وقت بقادنا يسا إن أي لقب صدان ويدت كي إن حوجودي يمار كودي مرقود إن تأمنان أي واحد جليان لكن ما بينو في عن ويا إن حنو من الأقدام كلامات رنتي أو asagana qodob aad u muujin oo runtii aan wax badan faaqidi doono kadib burburkii dawladnimadii ama qaranka Soomaaliyeed gobolka Gedo wuxuu martigeliyay dagaalo lagu riiqmay waxa ka dhacay dalab yaani barakac weyn ayaa ka dhacay waxana aniga ugu yara hartida Itoobiya iyo hartida Kenya ayuu gobolka u dhaxaya gobolka dawladda waaweyn baa ku hartamay waxa soo maray niman islaamisti ah soo maray oo waxyaabo badan gobolka ka qabtay gobolka wuxuu noqday bartilmaameed hal doorkiisa waa la hal dabaalaystay dad badan oo bulshada ay eeganeysay way ka haajireen ama way ka baxeen gobolka een arrimahaasi marka aad eegto buugaagana meelo badan boos kaga hadlay qoraalada inta badan qortana qayb ka yihiin maxaa u sabab ah gobolku inuu waxa soo arina oo martigeliyo een horta gobolku marxalad kala duwan buu soo maray een guud ahaan waxa dhig karnaa gobolku degmooyinkiisa markii magaalooyinka la yiraahdo waa gobol dacyar markii loo qiyo baar dheer laga reebo intooda kale wax 40 sano ee ku durureeganiyo ayay ku daadu tirsanaysa ee gobol ahaantiisana xilligii gobolka lagu dhawaaqaynaa isaguna waa 40 ka sano ku durureeganiya horteed intii Soomaalidu degtay ee deegaan rasmi ah uu noqday ayuuna waa waqti casri ah oo la dhigi karo
qaabka gobolka gedi iyo nolosha hadda waa casri oo 120 sano iyo wax lamid ah ku soo abtirsanayo. Waxaan rabaa halkan inaan dadka daawadayaasha horta aan iftiimiyo. Inta badan marka la yiraahdo gobolka gedo, dadka waxaa ku soo dhaco qabiil gaar ah iyo meel ay qabiil gooni ah degan yihiin ayaa inta badan ku soo dhacdo. Arrintaasu marka sax ma aha. Gobolka gedo waa gobol aad u ballaaran, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn hadduusan ahayn midka koowaadba. Qabiil walba oo Soomaali ah ayaa laga heli karaa gudaha gobolka gedo oo degan. Magaalada Luuq oo kale waxaan dhihi karaa marka xamar laga soo tago, oo magaalada keliya ee Soomaaliya ku taal uu qofka ku yiraahdo waan ku dhashay uu noqon karo qabiil ku doono. Macnaha ilaa aad dhahda yaa tahay ma ogiye, qof ku yiraahdo Luuq baan ku dhashay automatically kuma noqon karo qabiil gooni ah. Waxaa laga yaabaa qof Luuq ku dhashay inuu automatically ciise yahay, oodan ilaa aduu kuu sheego aadan marnaba qabaayle aadan marnaba ka fili karin inay meesha degaan ayaa digo. Gobolku marka waa sida ayada ah, waa gobol baahad ballaaran oo qabaaylada Soomaaliyeed kulansaday. Sidii bayna u degan yihiin magaalada Baardheero kale magaalo aad u weyn weeye oo aad qabaayle kala duwan ay degan yihiin. Marka kasako markii dagaalka sokeeya dhacay waxaa ku soo qaxay madaxweynihii dalka oo qax ku yimid. Arrinta ayada ah gobolka culays badan ayay saartay. Halka ayada ah dhibka ka bilowday oo qabaaylada kale Soomaaliyeed indhihii ay ku eegeen ay u arkeen inay weli caqabadii dalka ay kala dagaalamayeen iyo waxa ay ka culaysa ku hayay gobolka isugu tagtay. Colaad buu ka kororsaday ilaa maanta taagan oo dadka qaarkood aysan ilaa ayagu cadigoodii uusan gaarin inuu waxa ayaka dhammaadeen oo 91 laga soo tegay uusan gaarin. Haddii laga soo tegay Islaamiiste nimankii itixaad ahaa baa qabsaday. Itixaadka ur weyn buu ahaa. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa dhibaatooyinka ugu weyn ee gobolka haysto waxaa ka mid ah dadka degan oo xaqiiqdii dad macaan dulqaad badan, soo dhaweynta iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed in ay dhabarka saartaan yaa sabab u ah waxyaabo badan uu ka baaqsan karay in uu culaysa ku dareemo. Waxaa ka mid ah itixaadka markuu yimid, itixaad bari waa laga soo cayriyey, naga guuraa la yiri, qabaalada deganaabaa si cad ugu sheegay yiri meelama deganaan kartaa. Gobolka gedi degeen, gobolka gedi markay degeen xariyad ka furteen meelo military bay noqotay, dagaalay ka bilaabeen. Bilmunaasaba waxaan jeclaan lahaa pointiga halkan inaan ku tilmaamo buugiga labaad ee aan qorayo wuxuu ku dul wareegaysanayaa dagaalkii sokeeye ee ka qarxay 96 gobolka gedo ilaa iyo dhammaadkeedii oo hadda midka aan ku haynaa. Buugga oo xaqiiqatan aanu aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay darteed aan u bixiyey halgankii gunnibadoonka oo ah dagaalkii itixaadku iyo qaabkii loo bixiyey iyo wixii laga dhaxlay waxaa loo halgamay in la gumumo gumeysi Itoobiya la galay oo ilaa maanta degmooyinka gobolka qaar ka mid ah ay ku jiraan. Marka arrintan waxay keentay inuu itixaad meeshii uu si aad ah u kuma dhigto. Kadib waxaa dhacay in dadkii Soomaali galbeed itixaadka ka dagaalami jiray xeryo looga furo. Waxyaaba cajiibka marka aan ku leeyahay dadka degan wuxuu ka duwan yahay dadka gobollada kale waxaa ka mid ah markii la dareemay culayskii Itoobiya oo la helay sirta Itoobiya inay kusoo duuleyso gobolka gedo ah, sidaasoo kale yaa laas aanood culayska u dareentay. Waxaa ku taalay xero nimo dhalinyaro ah lagu tababaro, tababar ciidamo aysan qaadan jirin, waxay qaadan jireen tababar diimeed, laakiin dad maskaxiyan loo diyaarinayo inay dagaalamaan adaabta itixaad qaadaan meelo badan ka fuliyaan bay ahayd. Itoobiya wali socotay, isku mar buu ahaa gedi iyo lascaano in la weeraro. Reer lascaanood markay fahmeen sheekadii soo gaartay, allahu raxmada wadaadkii sheekh cabdinaasir axmed oo markaa xukumay meesha oo ahaa nin sargaal oo khibrad u leh dagaal iyo ciidan soo duulay wuxuu macno ku fadhiyo wuxuu u yeeray dadkii warka keenay oo ogaa inay qaarkood jaajuusin Itoobiya yihiin dadkan ku dhex jira. Wuxuu yiri waxaad ii keentaa waxaan Itoobiya ku kala badbaadi karno. Arrinta ayadaheed marka waxay ku soo warceliyeen xerada haddaa xirto waan kala badbaadeynaa. Sheekh Cabdinaasir go-aankii buu qaatay, xerada albaabka isugu laabay, dhallinyarada uu kala diray, lascaanood waxay ka badbaaday inay ciidamada Itoobiya inta kusoo duulaan qabsadaan gumeysi iyo ahaleysi iyo xabad isku dhiib ay geliyaan. Aan barbarigno gobolka gedo, culayska markuu soo fuulay oo ay dareemeen inay jirto, waa la waayey dad madaxa oo ku dhiirado xeryahan xirno. Buugga waxaan ku keeni doonaa oo ku jira waraysi aan dhawaanka qaaday qaar ka mid ah dadkii madaxda itixaad xilligaa joogtay. Nin ka mid ah waraystay wuxuu ii sheegay in allahu raxmadee wadaadkii sheekh maxamed macalin nuur oo ah ninka labaad ee gobolka ugu sarreeyay inuu soo jeedo yiri xerahan xeryahan laga dagaal galo ee soomaali galbeed laga aadayo culays bay nagu yihiin, gobolka culays bay ku yihiin, dhibaatay nala soo jeedi doona. Warar culus baa markaa wuxuu yiri yaan ku qaadnay
wadaadkii intii fakarkaa qabtay mar dambe ahad luwaayo la leeyahay dad soomaaliyeed jihaad ku jiro Itoobiya la dagaalamaya gumeysi ku jiro sidee loo dhigi karaa xariiq laga xiro marka arintaa waxay keentay Itoobiya qabsiinadeedii Kenya dhinaca kale culays baa naga soo saartay hardanku marka waa hardan fog oo dowlado iyo gobollo iyo Soomaali intaba soo wada jeetay oo meesha ku loolamaya way qodobkaas runtii barnaamij kale ayaan ka sameyn doonaa waa qodob aad u xiiso badan waxaan weymanayaa xaaladda maanta gobolka uu ku sugan yahay dhan walba ku soo dhawaado soo koobay gobolka xaaladda maanta uu ku sugan yahay anigu kulli meesha aan ka arko waa xaalad wanaagsan meelaha qaarkood waxaa la dhihi karaa ilaa iyo 5-6 meesha ugu fiicnayd ku jira waxaan dhihi karnaa magaalada Balad Hawo kore waxay xorowday 2020 ilaa iyo 96 markii laga soo bilaabo waxay magaalada ku jirtay gacan gumeysi oo Kenya ay iska ehaanaysatay dadka Kenyaanku ay xiraan saacadii rabaan ay xabsiga dhigaan saacadii rabaan ay baartaan saacadii rabaan ay dhibaatayaan ciidamadii gorgor ee la keenay dowladda dhexe ay keentay waxay ahayd oo uga dhignay dadka reer Balad Hawo xurriyadii Soomaaliya ee qaatay lixdanka oo kale ilaa haddana ayay ku noolaanayaan dhinaca kale markaan barbarigno magaalada Luuqo kale ciidamada Itoobiya ee qabsaday 98-dii ee aan ka tirsanayn kuwa Amazon ba ilaa hadda degan culays ba ku hayaan maamulka Jubbaland oo xaqiiqatan wuxuu rabay inuu raadinayo dadkiisa u cadeyn asaguna dhinac uu kaga jiraa intaas oo dhan waxaa uga sii daran filla Soomaaliya oo noqotay ka dhigatay gobolka Gedo hub ay u isticmaasho hadda cid ay la dagaalayso marka arinta siyaasadda ee gobolku way qasan tahay laakiin sidiisa kale iyo wacdigiisa iyo horumarka ay sameynayaan iyo waxa dhan oo ugu culus waa wax lagu faano dadka gobolka degan oo xaqiiqatan dad aad u adkaysi badan oo dhibaatooyinkii soo gaaray iyo wax inta dagaal ku furmay iyo culayskii la saaray iyo sida ay uga samata baxeen oo u soo badbaadiyeen oo u nool yihiin ay tahay wax aad u kala durugsan wayahay gabagabadii barnaamijkeena ku sii siqaynaa inuu kaga hadlaynay barnaamijka lagu macdalnay Gedo maanta martinu nooga ahaa qoraaga daayar Ibraahim Xaaji Aadan Ibraahim waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo gobolka Gedo marka sida kale loo eego waa gobol taariikh fog leh waa gobol kaabayaal dhaqaale leh waa gobol wax soo saar leh wabiga Jubba oo aad u baaxad weyn baa mara waxaa kasoo go'ay xilliyada qaarkood dalag aad badan baa kasoo geli jiray magaalada Baardheer iyo Luuq waxay ka mid ahayn labada magaalo ee Soomaaliya wax soo saarka marka la tartamayo xagga hore kaga jira biyaha wabigaasi iyo dhulbeereedkaasi maxaa looga faa'iideysan lahayay dakada qalalan ee ku taala Balad Hawo iyo Tandoolo iyo Tanceelwaaq iyaguna maxaa looga faa'iideysan lahay wadmasanta Faisal su'aashaan waa muhiim horta waxaan jeclaan lahaa in wax badan ayaa jira gobolka dadkaysa ku weyn culayse fara badan iyo dagaalo ballaaran oo carada ku socda jira arrimahaas ayaka ah oo ay adag tahay in laga gudbo qaarkood ayaa horta caqabadaha ugu badan gobolka horumarka u gaarsiin lahaa ka mid ah qaar ka mid ah waa dagaal guud oo dad siyaasiyiin ah iyo wariyaal iyo in la mid ay ku hayaan waa arrimo la xiriiro gobolka oo mashaariicda lagu soo qaato muddo badan la cunahayay oo laga dhigtay cash machine lagu generate gareeyo dhaqaalaha ay ku nool yihiin dadka ayaka ah waxaa ka mid ah arrimahaas ayaka buunbuuninta abaaraha oo aan iman doona pointigaasi caqabada hortaagan waxaan rabaa inaan isku xiro labada caqabadood iyo sida ay dhibaato yihiin buunbuuninta abaaraha iyo gobolka dhibaatooyin aan ka jirin in laga abuuro arrinta ayada ah waxay keentay marka kood gobolka in la sumcad dilo oo la sawirad xumeeyo oo marka Gedo la yiraahdo ay ku sawiranto qolaad iyo abaar iyo dib u dhac oo intaba xaqiiqatan been iyo buunbuunis ay tahay waxyaabahan aan rabay inaan caddeeyo oo kusoo qaado waxaa ka mid ah warqadan oo kale waa dadkii soo barakacay 4 bilood ee sanadkii ugu horeysay sanadkan aan ku jirnaa 2020 tiro gaaraysa 600 oo kun oo qof ku dhow 585 kun oo qof baa barakacday dalka Soomaaliya dadka barakacay markii la yiraahdo gobolka Gedo guud ahaan Soomaaliya ka barakacay dadka barakacay gobollada laga barakacay markii la yiraahdo gobolka Gedo waa gobolka 7-aad ee barakacay meelaha loo barakacay markii la yiraahdana waa gobolka 4-aad ee dadku ku soo kacay 19 kun oo qof oo gobolka Gedo ka barakacday waxaana ku soo barakacay oo soo degay 16 kun oo qof haddaan barbar dhigno gobolka Galgaduud 138 kun oo qof ya abaar iyo gaajo iyo oon ay ka barakacayeen deegaanada ay degi jireen waxa meel kale kaga soo barakacay oo gobolka ka soo aaday kun qof kaliya 138 kun waxay ku barakacday gudaha Galgaduud xoogudan wuxuu degay dhusa mareeb laakiin arki meesid sawirada iyo dadka tabaaleysan ee wax lagu raadinayo arki meesid ee dhusa mareeb iyo Cabud Waaq iyo calaada arki meesid waxaad arkaysaa kuwa Baardheer iyo Doolow iyo inta lamidka marka
وقاب كم إذا أهدولان كا لغو هيا سببتو يتهي وحا قبرك دير غسو قادة حمر بروغة لغوستا هل كاسا لغو أرا لكن وحا لغوسو قادة مقع كسماية أما لوسا مرهب أما باكول أما باي لغوسو قادة لما مدع كرتين حمر بروغة لغوستو دقالك أساق أمركا ودادكا يكون ولا مددر وحال كا يدا وحا جرميد كالي ورنقالي وكو جان قبركا ويسددك وغين توسالا هان ما لغا فائديست بيراها laga soo bilaabo 2018 gobolka gedo waxa aad loogu beeray leenta wabiga laga bilaabo doolo macaanta masalinka leen daranta oo loo dhoofin jiray dalal kale leenta ayada ah suuq badan bay lahayd dadkina aad bay wabiga ilaa saaku laga gaarayo meel la marmar leen baa ku beeray leenta ayada ah hal qof oo reegada ah oo leenta dhoofin kara ma jiro halkii qof oo reegada isku day leenta inuu dhoofiyo meesha ugu sokeysay la aadi karo waa Bombasa meel kale kama dhoofin karo dil bay ku xukuman yihiin niman kara asato xamar degan iyo u xiran tahay qof suuqa gali kara ma jiro qof ka hadli kara ma jiro qof korgortan ka gali kara ma jiro shabaab bay lacag siiyaan in dadka isku dayay inay suuq ka sameeyaan dagaal dheer iyo halgan culus iyo wada xajood la galay shabaab waxay aqbaleen leenta ka soo baxday geed weyn iyo doolo in laga rari karo Bombasa ama inta la dhex mariyo Soomaali galbeed laga rari karo Boosaaso xamar iyo kismaay minna la adi karin waad garan kartaa masafada inta laag liin la geeyay qaybaha ay ku tii karto wax ku bixi karo waxa yeelayna waa niman ganacsata ah oo gobolka xoog ku haysto ayagu isticmaalaya awooddooda lacageed iyo maamulkooda istaraatiiji ee xamar iyo awood ay ku leeyihiin qabiil ay ganacsataas adigoo raali ah ma ganacsata deegaanka u dhalatay ama soo ganacsata Soomaali waa ganacsata Soomaaliyeed oo xamar u yeesay ligooda waan waa mid tusaale aan ku seenayo meelaha kale ee dadku ganacsigu ay ka sameyn lahayeen dad baa sida ayada u wada haysto ummadina qor ku hayo oo qofka madax qor u qaado ay mataqaanay ay dilayaan in laga shaqeyn laayo laga dhaqaaqi laayahay ee markii xagga dawlad ee deegaanka uu la jirta siyaasad iyo saameyn bulsho rabteen ku sameeyso xagga ganacsato dhaqaale ka sameeyneyso ay ka xiran jidadkii suuqii xagga deegmeerada doonaysa inay dadka sawiradooda magacyadaadi ku shaqeeystaan marka intaas isugu ka kulmaan way adag tahay waxa ay reegada ku jiraan waa survival iyo warsan u badbaadnaa oo musiibada nagu habsatay duulaankan aan loo kala harin aan kaga samato baxnaa marka in badan oo dib u dhaca oo gobolka ka jira cudurdaar ayuu leeyahay ganacsataduna iyo dadkii horumarka sameyn lahaana xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa cudurdaar bay leeyihiin way gabagabadii ayaan ku siqeynaa barnaamijka Ibrahim waxaad ka hadashay arrimo badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah in bulshada reer gedo ay ku maqlay ay halkaan ay kala socdaan baaqa ugu dambeeyay aad u dareeso bulshada gaar ahaan hal doorka waa maxay in horta xaqiiqatan waxaan rabaa mid ugu horeeyso oo aan rabaa inaan dadku u sheego ay fahmaan inay tahay waa gobolka gedo inuu la mid yahay gobolada koonfureed ee Soomaaliya inuu san ahayn gobolka ugu liito ay xaqiiqatan uu yahay markii koonfurta Soomaaliya la yiraahdo gobolka ugu wanaagsan aqabadaha soo wajahay iyo culaysyada fulay iyo waxa isugu yimid iyo sida uu samatabaxay iyo heerku maanta uu taagan yahay inuu yahay gobolka ugu wanaagsan gobolka kaliya ee degmooyinka soo shabaab xor ka yahay gobolka kaliya ee in qof lagu dilay adag tahay gobolka kaliya ee dagaal sokeeyo gudihiisa uusan hadda ka taagnayn inuu yahay in dacaayada iyo waxa la faafinayo aysan dhab ahayn inay fahmaan dadka soo barakacay ee yimaado inuu gobolka gedo yahay gobolka kaliya ee uu ogolaaday dadka soo barakaco in la siiyo dhul bannaan oo guryo ka dhisaan si ay deegaanka u noqdaan oo contribution ugu sameeyaan horumarintii iyo maalgashigii iyo xoogoodii muruqoodii waxaan halkan inaan ku xusan waliba aad ugu ammaano gudoomiyihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Haashi oo 2006 markuu ka ahaa gudoomiyaha Garbaarahay dadkii abaartay kasoo barakacay 2006 siiyay deegaan ballaaran oo milki loo siiyay oo dhisan karaan oo degi karaan dadka ayagaana maanta ay yihiin xoogga Garbaarahay ay ku dhisan tahay ee dhisidda iyo muruqmaalka magaalada ay ku tiirsan tahay wax qabto dadka ay ka noqdeen marka waxaan rabaa inaan iraahdo maskaxda ka xurooba fahma inaad tiin dadka ugu wanaagsan dadka fahma inuu gobolku yahay gobolka ugu wanaagsan isku filan hore u socday iyo wax inaysan jirin dalku uu federaal qaatay waxa in saaran ee horumarinta in kaga baahan ee la doonayo inaan waqtiga iyo maskaxdii maalki aan gelinno aysan ahayn dowladda dhexe ay tahay gobolka gedo iyo jubbaland aad iyo aad baan maasad tahay inta ay ku soo afbeerayna barnaamijkeenii gada maanta aan kaga hadlaynay arrimo inta badan aan kaga faalloonaynay gobolka gedo barnaamijka maanta waxa ugu martay ahaa Ibrahim Haaji Aadan oo degan magaalada Northampton gobolka Northamptonshire ariga Ingiriiska Ibrahim waa qoraa sidoo uu idin sheegay buugna dhawaan ayuu soo saari doonaa barnaamijka mid la mid ahna inshaAllah ilaahay iraado mid kale ayaanu qaban doonaa Ibrahim aad baad u maasantahay Allahumma faysal